kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa goobjoog ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno cabdulaahi maxamed cali sambuloolshe, wasiirkii hore ee amniga gudaha dowladii ku meel gaarka ahayd ee sheekh shariif sheekh axmed, sidoo kalena ra-iisul wasaare uu ka ahaa cumar cabdirashiid. Waxa uu cabdulaahi maxamed cali soo noqday safiirkii dowladda soomaaliya u fadhiyay waddanka UK, sidoo kale wuxuu soo noqday taliyihii nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya laba jeer. Cabdulaahi wuxuu soo noqday safiirkii dowladda soomaaliya u fadhiyay waddanka turkiga iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya. Cabdulaahi, kusoo dhawow goobjoog. Waa kaaga mahad celinaynaa waqti ay qaaliga ah oo aadna siisay. Ugu horreyntii, haddii aan ku bilowno wareysigeenna, sideed u aragtaa ambaasadore xaaladda siyaasadeed ee uu maanta waddanku marayo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii waa la socotaa muddooyinkii ugu dambeeyey, xasarado iyo isqabqabsi siyaasadeed iyo ismarwaa siyaasadeed ayaa u dhexeeyey dhammaan qeybaha kala duwan ee siyaasadda. Sababtuna waxay ahayday dowladda ayaa ka diidaneeday ama ka meermeeraysay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka, balse hadda waxaad moodaa sitimaanadii labadii sitimaan ee ugu dambeysay in isbeddel xowli ku socda uu yimaaday. Waa tii shir lama filaana isugu yimaadeen maamul goboleedyada oo ayaga u gooni ah aysan dowladda federaalk aysan qeyb ka ahayn, isugu yimaadeen dhuusamareeb. Wejigiisii koowaad guul ayuu kusoo dhammaaday, go-aamo waaweyn ayaa ka soo baxay oo ugu horreeyaan in extension aysan suurtagal ahayn, doorasho hal cod iyo hal qofan aysan dhici karin, lagana heshiiyo waddada loo maraayo doorasho maxaan ku dhahaa macquul ah. Haddana waa la socotaa in wejigiisii labaad la marti qaada ama la infaadgareeyay dowladda federaalka ah, muddo dheer kadibna dowladda federaalka iyo dowladda kumeelgaarka dowlad goboleedyadu ay si toosa ay isku hor fadhiisan doonaan, iyagoo ka xaajoon doona la rajaynayana inay go-aan ka wada gaaraan arrimaha taagan oo xasaasiga ah. Marka guud ahaan iyo didiilo cusub ayaa abuurantay. Waxaan isleeyahay doorkii aqalka sare uu ka qaatay arrinkan runtii muhiim ayuu ahaa. Yacnii xilkasnimada oo guddoomiyaha aqalka sare muujiyey oo hor istaagay gacan yacnii extensionkii gacan ku rimiska ahay, hortaas guulay aheeday. Go-aankooda ayaana kalifay in hadda shirkaanu qabsoomo, gogol xaarna uu noqdo midka dowladda federaalka iyo kan waa gartay. Cabdulaahi maxamed cali sambuloolshe, waa u imaan doonaa arrinta shirka dhuusamareeb, si fiican ayaa u falanqayn doonaa. Inta uusan furmay shirka dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qayre ayaa soo saaray go-aan golaha wasiiradu ay isla qaateen oo uu ku sheegayo in waddanku uusan muddo kororsi iyo waqtiga oo loo kordhiyay hay-adaha dowladda aysan dhici doonin. Deetana madaxweynaha ayaa isaguna fariin kale ka soo daba xejiyey oo uu isla arrintaas uga hadlayo. Idinkoo ah xubnihii mucaaradka, dhab ma u fasiranaysaan ama dhab ma u qaadanaysaan hadalka ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha? Horta, hadalka ra-iisul wasaaraha hadal oo muddo dheer la sugayo ahay, hadda korna si hinti ah ayuu u sheegay, mar kalena waa ku celiyey. Waa soo dhaweynaynaa sida aniga ila muuqatana wixii aniga aan dhihi lahaa oo mucaarada, ayuuna ra-iisul wasaaruhu yidhi. Madaxweynuhu warqada kusoo daba saaray, marka laga tago doorasho waa inay waqtigeeda ku dhacdo. Inta kale waa uga soo horjeeday oo wixii madaxweynuhu ku dheganaa jiro mowqifkiisa ahaa doorasho one man one vote ah iyo isheega maxaan ku dhahaa sharciga doorashooyinka la marsiiyey iyo meelihii hore intuu weli ku rafanayay. Marka la dhaho hadalka rag muu qaadanaysaan, annaga muslim run sheeg, muslim run uga qaado, waa u qaadanayn. Inkastoo nin saaxiibka baan weydiiyey war maxaa ku fasirtay hadalka ra-iisul wasaaraha, hadal ra-iisul wasaaraha markuu hadlayay qoortuu xoganaya buu yiri. Dabeiciin qofku qoorta markuu xoganayana ama iskuma kalsoona ama run uusan sheegayn marka loo fiiriyo body expressionka. Laakiin arrinkaasu kolba wixii aniga aan dhihi lahaa ayuu yiri. Waxaan rajaynaya inay dhabka tahay. Muddo ayuu ra-iisul wasaaruhu luuq ku jiray, hadda luuqluuqii waa ka soo baxay. Nin dhiiran oo bannaanka taaga mowqifkiisana cad yahay ayuu u egyahay. Madaxweynuhu weli ma wada socdaan mise waa kala socdaan? Marka aad fiirisa labada warqaday soo saareen, waxay la tahay horta dad wada socda warqada wiifta iskama soo daba saareen. Waxaan rajaynaynaa hal mid aynu ku wada socdaan dalkan, doorasho heshiis lagu yahay inay ka dhacdo, waqtina aan lagu lumin in laga fikiro. Waa gartay. Taliye, anoo aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga goobjoog aad siisay. Dhuusamareeb, sidaad horudhaca iyo sharxaadaba ku sheegtay, shir ayaa ka furmay, wejigiisii koowaad maamul goboleedyada dalka ayaa isugu yimid.
waxay soo saareen qodobo aad qaarkood ba hadda sheegtay. Qodobadaas ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada ma ahaayeen kuwii la filayay ama shirkaas laga rajaynayay inay kasoo baxaan? Runtii Soomaalida iyo adduunka oo dhanba ishii ayay ku hayeen shirkaas. Shir rajo badan laga qabo ayuu ahaa, shir la foolinayo ayuu ahaa, oo dadka Soomaaliyeed wax la taaban karo oo wax ku oola inuu kasoo baxaan. Runtii go'aamadaasna go'aamadii la malaynayay, go'aamo balanced oo miisaaman ayay ahaayeen. Dowladda federaalkan waxbay u hambeeyeen, ayaguna waxbay gaareen, waa caddayn mowqifkooda. Mowqifkooda wuxuu ahaa dalkan extension ma aqbali karo, doorasho one man fooda ma ka dhici karta siday sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidii meeshaas wax looga amba qaadi lahayna waa in laysku yimaado ayay dhaheen. Marka go'aamo miisaaman oo mas-uuliyadda ku jirto oo hadda aan radical ahayn ama aan darf yani extreme aan ahayn ayay qaateen. Marka shirka waxaa jira warar sheegay in dowladda lafigeed ay ku lug lahayd, aaminsantaa taas? Dowladdu kuma lug lahaan oo kii ay ku lug lahayd waa kii xamar ay ku marti qaaday. Waa gartay saddex mar ayna marti qaad u fadhiisay, lamana yeelin. Ayada nafteeduna kama ahayn genuine, kama ahayn ama si yani daacad kama ahayn shirku inuu dhacee. Waa la socotaayo muddo dheer madaxweynaha Soomaalidu kor iyo hoos ayay uga codsadeen kuna la taliyeen in oo shir la isugu yimaado arrimaha laga hadlayo. Waa diidii, waa la socotaa in oo Twitter uu soo qoray Ameerikaanku isagoo u socda Jabuuti oo la yidhi Jabuuti ma aadiis haddii aanan warqad invitation kaa dirin. Isagoo ka cadajiida ayuu diray, ma dhicin ii sheegeen waxyaabihii lagu heshiiyo baarlamaanka in lagu hakiyo loogu talagalay si xawliya ku socdeen sida la toonsaya isaga ayaa gadaal ka riixayay. Arrinkaas waa laga biyo diiday. Dabcan maamul goboleedyada madaxdooduna waa u cunti mooyeysay iyadooba wax hadda loo hambeeyay si jir inay yimaadaan. Marka ma aaminsani dowladdu in ay marnaba ku lug lahayday qabsoomadda shirkan. Maxaa lagu doortay dhulsamareeb in shirka uu ka dhaco? Maxaad isleedahay madaxdu dowlad goboleedyadu way u aqbaleen dhulsamareeb isu yimaadaan? Dhulsamareeb horta ku waa maamul goboleedka ugu yar maamul goboleedyada, marka Hirshabeelle laga tago waana meel la dhihi karo hadda dowladdu kama didi karto. Yani dowladda ayaa meeshaas maamulka ka jira gacan siisay oo loo tiriyaa inuu allayla yahay. Haddii la dhihi lahaa garow aad iyo hadda Hirshabeelle imaada iyo Makismaay aan waxa dhici kale complication inuu abuurmahay. Si nimankan odayaashahu ay kalsooni u muujiyaan meel dowladduna ku kalsoon tahay, dadka kalena ku kalsoon yahay, dhexdhexaadaha loo arkay ama dowladdaba u badan si aysan meeshan waxaa la rabaa in laysku yimaado la wada hadlo goobta na aanan wax laga sheegin iyo cidda shirka martigelinaysa. Marka ma u malaynayn hadda haddii dhulsamareeb lagu qabtay shirka in dowladda cudurdaar ay hadda ka meermeertay. Waa gartay wejiga labaad ee shirka dhulsamareeb ayaa loo ballansan yahay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegaya, ra-iisul wasaaruhu hadda dhulsamareeb uu joogaa, madaxweynuhuna waa uu u socdaa. Sidaad la socoto madaxdu dowlad goboleedyadu waxay go'aan ku gaareen in waddanka uusan ka dhici karin ama aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynuhuna wuxuu aaminsan yahay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Madaxweynaha ma laga yaabaa markuu shirka tago wejiga labaad in mowqifkiisu iska bedelo? Mase laga yaabaa in madaxda dowlad goboleedyada ay mowqifka madaxweynaha taageeraan oo koodii ay iska bedelaan? walaa ani intaan aaminsanahay horta farmaajo ilaa hadda haddii aan aqaano shirka dhab uma haysto horta dhalanteeda u haystaa. Kow, labo, intaan aqaano waa nin aanan marnaba ka guurin oo aan ka fuqin meeshu ku dhigo. Waxaa dhici karta si tactical oo xeel dib u garasho xeel dagaala inuu sameeyo, laakiin aan tanazul dhab ah inuusan la imaanin aniga waa rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in dadka meesha jooga inuu isku dayo inuu baxa baxa iyo heyheyb u qaybsho. Qaasatan wuxuu isku dayi doonaa in oo lafta gareen iyo qoorqoor oo cadaadi saara ama uu ku calaacalo oo yidhaahdo waa layda duursaday, oo yacni oo isku dayo in oo dadka aysan mowqifkooda isku raacin. Madaxda inuu kala qaybiyo isku dayi doonaa. Waxaan aaminsanahay in uu isku dayo inuu marba meel oo ku dhaco. Waxaan iska aaminsanahay inuu istabaalin doono sidii loo bartaba inuu istabaalin doono. Dabcan ma aaminsani farmaajo sidiisaba isaga waxay la tahay meeshaan extension uu ku helo rabaa, waxayna la tahay doorasho inay dhammaatay marba isaga haddii la doortay oo albaabkeeda la xiray dad daban in loo furo ma rabiyo. Dadka kuraastiisa ama kursiga hadda uu ku fadhiyo rabana waxay la tahay dad dambiilayaal ahoo ama talada Soomaaliyeed inaan la wada lahayn ayay la tahay.
nimankan odayaasha haddii mowqifkooda ay ka degayaan marka waxay ila tahay in aysan sideedaba waqti iska lumin oo meesha dabaylo ku dilin. Madaxweynaha hadirtaan shabaq uu soo galay, waxaan qabaa in dabarka lagu adkeeyo, marnaba aan naga talanzulin, waqti ma jiro. Taladana yani talada Soomaaliyeedna qof iska ma lahani, waa la wada leeyahay kulligeennana. Waxaan la ka rabaa shirkaas inaan ka ilaalino fashil, waa inaan ka ilaalino shirkaas inuu dhabqamo. Dhabaqa waa inaan ka ilaalino oo lagu wareero. Dabcan waana sida aan isleeyahay madaxweynuhu u danaynaa. Anigo dee oon rajaynayo in madaxweynuhu naftiisa Soomaali guul iyo wanaag la rabo, laakiin nimankaasu inkastoo layiri Soomaalidu geed libaa hoos jiifa xoolo ma daaqaan, waa ka cabsadaan. Madaxweynuhu libaax maaha, waqtigiisu waa dhammaaday. Dadku hadda lamid yahay miiskooda hadalkaa la fadhiyaa, waxay go'aamiyeen ha difaacdaan. Aniga saasaan qabaa. Waa gartay madaxweynuhu sida aad ugu sheegtay dhowr jeerna bayaano soo baxay lagu cadeeyey waxa uu aad villa Soomaaliya iyo dowladduba gaar ahaan madaxweynuhu ugu dhegan yahay qof iyo cod. Maxay kula tahay in uu madaxweynuhu go'aankaas ugu adkaysanayo ee uu rabo in doorasho qof iyo cod ay u dhacdo? Walaa aniga waxay ila tahay good faith kama aha. Ninkan waqtiuu rabaa wax inuu ku gato, excuse uu rabaa in uu dib u dhac doorashada ku timaado, asagana wuxuu aaminsan yahay sidiisaba xildhibaan dambe ninkan inuusan madaxweyne ka dhigayn. Wuxuu aaminsan yahay second janiskiisa inuu qaato oo isku dayo shacabka inuu aado. Dabcan wuxuuna rajaynayaa xoogga wadaniinta ah oo hadda isaga u abaabulan inuu meel walba ay codeeyaan, iyo system electronic ah oo dadka masabidanaya, oo qof aan madaxweynaha u codeynin waa u codeynin dhahayo, qof qof kale u codeynin dhahayo uma codeynin, oo aan ii sheegeen maxaan ku dhahaa ii sheeg aanan ahayn wax laysku hallayn karo. Asaga keligiis shaar u tashay doorasho oo rabaa. Wuxuuna aaminsan yahay sideedaba waa sidii waa kii kusku celceliyo Ismaaciil Cumar Geele 20 sano joogay, annaga 10 madaxweyne isku bedelnay, yacnii 4 sano wax laguma qaban karo, 20 sano wax laguma qaban karo. Ninkan wuxuu iska aaminsan yahay dee malaha wuxuu saaxiib leeyahay afwarki iyo waxaase, oo aan doorasho aqoonina. Sideedaba doorasho ninkaanu kuma qanacsana. Maalinta doorashada asaga la doortay wixii ka dambeeyey dalkan doorasho inay ka dhacdo ninkaanu ma rabin. Mucaaradku waxay aad ugu celceliyaan hadalka ah doorasho qof iyo cado waddanka kama dhici karto. Qof kastoo mucaarada saas u leeyahay madaxweynahana raba soo looma fasiran karo arrinkaas in mucaaradku aysan shacabka cod kasoo dhex helayno madaxweynuhu uu shacabka aad more popular inkaga yahow codka kasoo helay. Haddii laga shaqayn lahay doorashada mar hore inay dhacdo, sideedaba horta annaga waa la soconaaye maantay meel dalkaanu hal tuuloba allaha ka dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaalida ama ciidan dowladeed ama som la-aantood ee ilaalisa horta ma jirto. Meesha keliya ka jirta waa Galmudug qaybo kamida oo 50% ay maqan tahay iyo Garow meesha la yihaahdo Puntland. Inta kale dalka 80% weliba magaalooyinka wixii maynka moogi inta kale waxaa haysa shabaab. Dalkaanu oo aan shabaab laga xoreynin oo aan xasilooni rasmi la samaynin oo aan dadka la diiwaan gelin oo aan dastuurka la dhammaystirin, doorasho xaqof iyo coda qofkii waa dhacaysa ka dhaha waa nin aanan sansiir ahayn oo wixiisa mustaxiil iyo inuu isku dayo doorasho isaga uu abaabusho inuu samayso. Haddii laga shaqeynayo mar hore dalka in la xoreeyo oo dadka Soomaaliyeed oo kale idhoobo la isku keeno oo laga heshiiyo waxyaabaha oo asaasiga laga heshiiyo, qof diidiisa lama arko codsigood, qof diidi kara lama arko. Laakiin lagama soo shaqeyna last minute. Aniga maana markii 4 bilood waqtiga dowladdu ku dhimantaan aan wax kasta keena anuu islahaya 2 sano aan rabaa meesha inaan ka shaxaado. Qof dadkan waag u geli karta ama dadkan oo saacaddan fuul garay kartaa ma jirto. Marka waxaa leedahay haddii xataa 2 sano lagu daro doorasho qof aad ku gaari karo wadanka maba laga shaqeyn ba 4 sano wax ku qabaweysa ma 2 sano ku shaqeyna meesha wiilkii maba jiriba intentionkiyan jirinba dalkan doorasho xalaal in laga qabto. Waa gartid dhawaan waxaa loo dabaaldegay 60 sano guuradii kasoo wareegatay madax banaanida qarankeena Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo muddo 4 sano hadda kusii dhow talada dalka haysa, xarumo badanay xariga ka jirtay oo ay furtay, waxa ay meelo badan madaxweynuhuna ka qudbeeyey, wasiiradana ka qudbeeyey sheegeen in ay horumar badan ay gaareen oo ay dadka adeegyo u qabanayaan. Muddadaas madaxweyne Farmaajo hayo talada, adiga oo fiirinaya dowladdu waxa ay qabatay iyo waxa aysan qaban oo ay dowladdu ka gaabisay, waxaad ku fasiri kartaa hogaaminta madaxweynaha iyo waxqabadka dowladda? Walaa horta meeshaan nin ku dhahaya faradkiina ma gudanayo,
waajibkii ma gudanayo, sunnihiina waa gudana, horta waxaa loo arkaa inuusan cibaadadiisu aysan ahayn mid la aqbalayo. Meeshaan sar kastoo la dayactiro wax micnaha ma leh, iyadoo dadkii ka mancaafici lahaay ama dadkii ku dhaqmi lahaay uusan nabad haysan, uusan nolol haysan, uusan is-ogolayn. Waa la socotaa madaxweyne Farmaajo markii la doortay, dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad waa soo dhaweeyeen, Soomaalinimo ayay muujiyeen, dowlad jacayl ayay muujiyeen, rajo weyn ayaa maalmahaas jirtay. Hadda maalmahaas rajada maalmihii niyarjabka ayay isku bedeleen. Madaxweynuhu kama shaqaynayn dadkan dib u heshiisiinta, kama shaqaynayn dadka Soomaaliya inay is-ogolaadaan, kama shaqaynayn mashaakilka dhex yaalla si wadajir inay wajahaan, kama shaqaynayn. aniga markaan soo koobo, madaxweynuhu ka shaqeeyey dadkan inuu kala irdheeyo, iska hor keeno. taas ayaana kala weynaatay Soomaalinimada, statuskiisa kala weyn Soomaalinimada, yacnii inuu dalkan hore u dhaqaaqo. waxaan qabaa dalkan hal haaday iyo hal heebsha iyo laba is-habaaraysa horta ka soo reeba ka soo qabo. hadda gadoo kaleeto xabaddaa isku jirta, Kismaayo xaalkeedu waa lu sahal, garowa in go'do qarka ayay u saaran tahay, magaalada Muqdisho duruufaheeda waa arkaysaa. wadahadalkii Soomaaliland markuu imaanayay ii sheegeen, maxaan ku dhahaa meel fiican maraayay dib u dhac weyn laakiin dee waxba kama imaanin sooma. kasoo qab marka madaxweyne Farmaajo maalintii dalka uu la wareegayay, Soomaali isjecel oo walaal ah oo gacmaha ishaysata oo cadowgeeda shaabo la wada diraysa la wareejiyey. maantana waa aragtaa meeshu kalsoonidii la rabay dowladnimada, dadka iyo dowladda kalsooni la rabay in la xoojiyo. dadkii waxa arkaysaa inay qabyaalad iyo buuq iyo gobolaysi iyo yacnii hadal haynta dictatoriyad iyo kacaanki iyo wax lamida iyo criticismka ku xareysan leadershipka soo arkaysaa. ani waxaa aminsanaa markaas soo duubto dib u dhac iyo dayac fara badan ayaa dowladnimada ku yimaaday. haaykalkii dowladnimadana lama kobcin lamana xoojin, kii federaalkana waaba la dhismantalgareeyaba. intaas oo negative aad sheegtay, dhinaceeda kale Soomaaliland wadahadalka la furay, galmudug dowladdu wax shaqo fiican ka qabatay doorashada meesha ka dhacday, hogaamiye dadka reer galmudug ay jeclaystaana jooga magaalada Muqdisho, xagga amniga iyo qaraxyadii wax badana laga qabtay, intaasoo dhan kuma muuqato miya dadaal dowladdu samaysay? walaa horta Muqdisho aniga sida muuqata hadda ma inaysan ka dhacaynin qaraxyadi isdaba joog ahay, mase inuusan ammaan la ysku hadlayn karo uusan ka jirin. magaaladeedu arkaysa taliyihii xooga aa shaqsiyan sigtay meel aan taliyihii xooga uusan shaqsiyan ammaan ahayn, maxaad u malaynaysa shacab kaleto? magaaladan horta laba qaybood waa hadda, qaybna boqolkiiba boqol shabaabaa ka talisa, qaybna dowladdaa ka talisa, dhagxaanana lagu xiray iyo caburinaa jirta moogiye. maanta shabaab waa la socotaaye lama dhifiid karayn ilaa 2016 wixii ka dambeeyna hal goobo la fahmi karo lagama qabsan, hal goobo weyn lagama qabsan marka laga reebo meelo yaryar oo shabeellada hoose ah. shabaab waa dhici kartaa ama iyaguna isku mashquulsiiyiin ama dowladaha naga xoog badan ay mashquulinayaan, ay brashari cadaadis ku hayaan, laakiin annaga shaqo kama hayno. annaga ka dowlad ahaan, ka Soomaali ahaan, shaqo kama hayno. hadda waxaa dhici karta magaalada kaleeto sababtu qarax u dhaceen boqolkiiba boqol canshuur ka qaadan, waaba la aqbalaba. berigii hore dadku waa diidanaa sooma, waa la jaalanjigaraynaa. hadda qof kasta taleefan u diraa, cadaaladana ayagaa maanta madax ka ah oo xukuma, dhaqaalahana intii dowladdu qaataan in ka badanay qaataan. hoteeladii ay taarget garayn jireen kulligood dhulkay dhigeen, hoteeladiina waa laga bedelo dukaan ama loo wada bedelaba. maka almukaram waa la socotaa, meesha la yirahdo waa la socotaa, ii sheegeen saxaf waa la socotaa, meesha la yirahdo swl waa la socotaa. hoteeladii oo dhan canshuurtooda iska bixiyaan, gacan ku gabaday noqdeen. dekedda Muqdisho la socotaa in canshuur ka qaataan, qof kastoo Soomaaliye transaction kastoo Soomaaliyeed canshuur shabaab canshuur ka qaataan. taas marka lama dhihi karo shabaab guul laga gaaray. annaga wax shabaab wax guul laga gaari karaa marka tafaahum iyo is-ogol ummadda Soomaaliyeed laga dhex dhigo. waa gartay, waxaan xasuustaa xilligii aad ahayd agaasimaha nabadsugidda iyo soddonka qaranka oo hadda u dambeysay, shir jaraa'id aad xilli habeena qabatay oo aad ku sheegayso in ganacsatada ay canshuur bixiyaan. xilligaad joogtay waa la bixinaya, maxaa hadda in la bixiyo? waxaas marka waxa dhuumanaya barcentage jira ahayn, hadda waa wide spread, meel kastaa laga baxshaada berigo hor qodbi sari ahayd waa lala dhuumanaya, hadda waa la ysku ogyahay. wax hadda oo culays iyo cusriyanu kama jiraan. waa gartay, waxaa jira maqaal aad dhowaantan qortay oo aad arrimo badan uga faallootay. maqaalkaas waxa aad si aad ah ugu dhaleecaysay
wax badan aad muqaalka uga sheegtay madaxweynaha iyo taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowladnimadu waxay leedahay madax badan, ra-iisul wasaaraha jira, kaaliyihii wasiirada jira, taliyayaashii kalaa jira. Maxay tahay sababta aad labadaas mas-uul oo keliya aad u beegsato, marar badanna aad u beegsatay? Horta nidaam kastoo jira, especially midka lagu xagliyay dictatorka, ammaanteeda iyo eeddeeda madaxweynaha iskale, qofka soo raacana waa taliyaasha oo ammaanka. Cabdi maxamed siyaad barro kaleeto, xuseen kulmi qof haysata ma aragta, ninkalyaado maxamed shuuc ismaa qof haysata ma aragta, wasiirada qof haysata ma aragta, asaga iyo waxaa la haysta cali samatar iyo ninkalyaado morga. Sababtuna waxay ahayday nimankaasu gacanta dembiga ugu galo, horta madaxweynuhu waa gacanta ammaanka, dembigana la gasho. Haddii hadda marka oo hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha qof hadda haysanaysana ma jirta beri, waa arkaysa maal markii la furayay tiyaatarka, taliyo hatigana la lahay, yaa la lahay, asagaa la lahay, soo ma. Horta cid ammaanta iyo eedda madaxweynaha ka wareejin karta leadershipkiisa iyo dowladda hadda u taliyo ma jirto. Asaga iyo fahad cid kale saari kartana lama arko. Sababta aan fahad u taargareyana waxay tahay annaga fahad waa ninka ugu dhow madaxweynaha. Hay-addii nabadsugiddu aniga aan kasoo shaqayn jiray oo si xawliya horumarkeedu ku socday oo center ku aheeday ama ubucdu aheeday halbowlaha u aheeday la dagaalanka argagixisadana, hay-ad oo politicized ah oo sidii hub siyaasadeed siyaasiyiinta iyo dadka fikirka dowladda kasoo horjeeda loo isticmaalo ayuu ka dhigay. Arrimaheenii oo foreign policy-ga oo dhanna waxaa lagu soo koobay dowlad yar oo qatar la yidhaahdo. Dabcan dowladdaasna garowdeen iyo dealer waxa u ah fahad. Marka eedda lama wada laha. Madaxweynaha wixii waddanka kaalaba isaga eedda iskale, meel fiicana naguma hogaamin, aniga sidaan qabo madaxweynaha saaxiibbaana, laakiin waxaa noo dhexeeya farqi iyo waa iskhilaafsanaha keliya. Waana ku qasbanahay inaan haddaan siyaasi banaanka joogahay aan wixii dhalila aan afiyo ee hadda nacayb aniga maaha. Marka cilad kale ma jirtee mas-uuliyadda xajmiga ugu weyn dalkan ama dibudhac ama horanoo iyaga iskale. Labadooda hay-ad waxaa sheegtay in la siyaasadeeyey xilligii dowladdii middan ka horreysay taliyaashii joogay laftigooda waxay qaadayeen tallaabooyin xagga siyaasadda madaxweynuhu wuxuusan rabin, kamaysan shaqayn jirin. Marka maxay hadda kaga badan? Aniga shaqsiyan markaan joogi jiray abidkii madaxweynuhu waxaan qabanaya kalama tashay. Waa gartay. Siyaasadtiisaan ugu ma ogeyna. Dalka. Weeraradii aad Muqdisho ka fulinaysaadaadtaas mogta shaqada keenaysa ee madaxweyne aniga dad soo dil iyo dad soo xir iyo ma dir. Laakiin aniga shaqada aan qabanayo aa keenaysa. Gabagabadii ayaan joognaa siyaasadda arrimaha dibadda dowladda madaxweyne farmaajo waxay sheegtaa inay horumar badan ka samaysay. Ma kuu muuqata horumarka ay dowladdu ka samaysay siyaasadda dibadda? Walaa aniga hadda markii dowladdii hore xasan sheekh loo barbar dhigo, madaxweyne xasan sheekh markii la doortayba waa kii white house ka tegay, americanka waa kii aqoonsaday. Malafyadeena wuxuu yaaleen madaxweynayaasha, wasiirada arrimaha dibadda, national security councilska dowladaha waaweyn, weliba dowladaha shanta ah ee ku jira ii sheegeen golaha ammaanka, waa la socotaayo waa kii keri yimid meeshaan. Erdogan saddex mar u yimaaday, madaxweynayaashii africa east africa horn of africa oo dhan igad halkaanay ku jiraan, saddexdii wasiir arrimaha dibadda ingiriiska ha noqoto nicola william hague iyo philip hammond iyo ninka hadda prime ministerka xamar yimaaday, EU-da waxaa yimaaday ii sheegeen maxaan ku dhahaa qofka haysta external relationska ayaa si joogta u imaanaya. Yacni high profile ayay joogeen maxaan ku dhahaa foreign policy-ga iyo dealinkeena ama interactionkeena la xiriira dowladaha waaweyn. Hadda deskiska oo wasaaradda arrimaha dibadda meel ka hooseysa ee horta wuxuu joogaa madaxweynaha waa la socotaa high profile visit oo head of state dalkan kama dhicin intuu joogo. Hal qof oo yimid high profile abi axmed iyo afwarka bisaa ka jira, qof kaloo yimidi ma jiro. Marka xasan sheekh ayaanan isbunbuunin karin oo isfaani karin ma ogiye. Soomaaliya foreign policy-geedu horumar la taaban karo oo weyn waxay gaartay markii uu xasan sheekh joogo. Dabcan dowlad jirta lama dhihi karo boqolkiiba boqol waxba ma qaban, wax way qabatay, laakiin marnaba iyada iyo dowladdii horeeto laysma barbardhigi karo. Waa looga fiican yahay, aada looga fiican yahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku wajahan ummadda Soomaaliyeed ee xagga siyaasadda iyo guud ahaan xaaladaha guud ee dalka? Horta waxaa muhiim ah kulligeen inaan xoogga saarno wax ka beddelka
xaaladaha dalkeena ay khilaafsan. Kulligeenna aan xoogga saarno shirka hadda socda oo fursad weyn ah in wax ka soo baxaan. Sidii dhici jirtaba annaga yaanan talada shisheeye gacmaheeda aan gelin. Haddii laga meermeero doorasho inay dhacdo, haddii laga meermeero in aan isfahanno oo annaga aan taladeenna aan go'aansanno, waxaa dhici doonta in naloo arrimiyo oo wax naloo yeesho. Waana muddo dheer waxaan rabnay inaan ka sikanno. Waxaa dhici doonta haddii madaxdeennu ay diiddo doorasho inay dhacdo, kulliyadtiga in shisheeye issoo qabto sidii kuwii horeba ay dhici jirtay. Marka waxaasoo dhan si looga baaqsado, waxaan qabaa inaan isku tanaasulno, caqligu shaqeeyo, muddo aan u tanaasulno, annagu aan isogolaano, qof walba nasiibkiisu qabaahe doorasho mid suurtagala intaan qabsano, wixii uun qofku rabo inta layska dhaafo, wixii suurtagala oo aan ka gaari karno waqtigooda ku dhici karana qabsano. Aad baad mahadsan tahay taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kaasina wuxuu ahaa daawadayaal talihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, laba jeer ayuu NISIS hogaamiyey. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu noqday wasiirkii amniga gudaha dowladda kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayey. Waxa uu soo noqday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Turkiga iyo sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka UK, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu noqday 2017 doorashadii waddanka ka dhacaysay oo ahaa xildhibaan baarlamaanka tirsan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa wareysigeenni gaarka ahaan intaas aan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, daawadayaal, nabadgelyo.